munaasabad lagu xusayay maalinta macallinka oo ku beegan 22 November ayaa waxa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xuska munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, maamulka degmada, ururada bulshada rayidka, macallimiin, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Suugaan iyo riwaayado ku saabsan qiimaha uu leeyahay maalinka macallinka ayaa lagu soo bandhigay goobta ay ka dhacaysay xafladan weyn. Intaas kadib waxaa madasha khudbada kala duwani ka soo jeediyay marti sharafta ka soo qayb galay xafladan oo isugu jiray macallimiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ilmigaaga haddii aad dadka sii bartid oo leysatid ilaa inuu ardaygan ka dhigo mid bulshada anfaca, adigana ku anfacsanays anfaca, ogow qabriga adoo ku jira kelimada way kuu socon doontaa, ogow waalidiin badanna soo dhashay way dhinteen, magacooda waa la halmaamaa, laakiin macallimiinta magacooda ma la halmaamo. ilaa qiyaam saaca magaciisa uu sii qornaa halkaasoo macnaha looga sii duceynaa, xataa kii ku halmaaman kuu duceynin, cilmiga intuu sii haayo laa shukra calawaajiba wax walba uu sameeyo adigay kuu soo laabahayaan. waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta macallimiinta oo aniga laftayda aan ka mid ahay, waxaana leeyahay hambalyo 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 kun iyo kor jeebo. waxa aan rajaynaynaa oo ilaahay aan ka baryayaa maanta aan joogno oo ah maalinta macallinka 22 November maalinteeda kale inuu samo iyo wanaag ilaahay uu nagu gaarsiiyo hadduu ilaahay idmo. Salaam kadib, maanta waa maalin aad u qiimo badan. Maalinta macallinka markii la dhaho maalin aad u qiimo badan waaye, sababtoo ah dunidaan horumartay, dunidaan la tartamaysa dunida kaleeto, waxaa geeyay macallin. Macallinka haddii uusan waqti gelinin dadkan orda badan ama madax ha noqdaano ama ganacsi ha noqda, dhinac kasta iyo saxaafada iyo qayb kasta oo bulshada ka mid ah, waxaa lafdhabar u ahay macallinka. macallimiintu waxaan leeyahay horta aad iyo aad u mahadsan tihiin maalinta macallinkana. waan u hambalyeynaa guud ahaan macallimiinta iyo maamulayaasha, waxaan idin leeyahay hambalyo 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 maanta. maanta oo ah maalinta macallinka waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. waxaa la yidhaahdaa maalin weyn. maalinta macallinkana kuma filna hal maalin iyo labo maalin iyo in la xuso. waxay mudan tahay in maalin walba la xuso. marka hore Allaah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh xafladan sida qiimaha iyo qaayaha leh ee si nabadgeli maanta noogu dhameeyey. waxaan kaloo mahad celinaa cid kasta oo soo abaabushay maalintan macallinta, macallinka adduunka, macallinka Soomaaliya. run ahaantii Ilaahay ka sokow, macallinka waxaa noogu horeeyo hooyada. hooyo ayaa macallinka ugu horeeya ah Ilaahay markaa laga reebo. salaakadib, maanta waa maalin aad qiimo u leh. runtii waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo oo hambalyo aan dhaho maalinta macallinka Soomaaliyeed. waxaan leeyahay hambal golaha wakiilada Hirshabeelle iyo kan golaha wasiiradaba inaan kasoo qayb galno xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo sida weyn loo soo agaasimay laguna xusaayo maalinta macallinka. kaloo macallimiinteena, aniga waxaan ka mid ahay ardaydii waxbarashada qasabka. macallimiintii maalintaas waxaan oo dhigaysay badigoodana meesha hadda waa jooga oo macallimiinteeda joogaan. ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u mahadceliyay marti sharafta ka soo qayb galay munaasabadan, iyagoo faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay leedahay maalinta macallinka, una mahadceliyay macallimiinta qaybahooda kala duwan ee ku nool dalka Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale. macallinku waa tusaha hagaha abaabiyaha jiilka iyo da'yarta Soomaaliyeed. waxaan ognahay daruufaha badan inay ku shaqeeyaan, mushaar ku filan aysan helin, daryeel bulsho aysan helin. marka waxaan leenahay intaa waxaan idinku abaalgudaynaa fajazaakum ullahu khayra aljazaa. ilaahay idinka abaalmariyo waqtiga iyo juhdiga aad bixiseen. 22 November 2019
maanta oo kale ayaa dunida guud ahaan ba waxa looga dabaaldegaa munaasabada 22ka November oo ku beegan maalinta macallinka adduunka. شريف سوريا حانش ورباهنت الشبل جوهر المنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل استاديها لوسيل عيارها كوب كقرمضة كبدا عكتا ديوكا حدنا قول كلات كعير تيغا عبد الهاني بايسو دياري ريا والله لاغ فرصد قولات شاي كبير السلسة كلاسع عيارها كوب كديوكا ادالك قدر انترنت كحوارها لشركة دا سمتل اديغو استعمال ايا حل ابر لبا سمتل عالمي